iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta carruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan looga doodayay xuquuqda carruurta iyo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka joogtada ah ee ay la kulmaan carruurta Soomaaliyeed. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururada u dooda xuquuqda carruurta, waxaana lagu codsanayay in markaasi laga hortago dhibaatada loo geysto carruurta isla markaana la fuliyo axdiyadii horey looga galay arrimaha carruurta. Axmed Diini Xasan oo ka socday hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo badbaadada carruurta. Maanta waxaa la isugu yimid, waa kulan ahaa looga hadlayay maadaama maanta ay tahay maalintii carruurta adduunka, in laga wada hadlo dhibaatooyinka guud ahaan carruurtaasa gaar ahaana dalkeenna Soomaaliya. Saan ognahay muddadii dagaalada sokoya jireen, tacdiyo badan, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaana carruurta Soomaaliyeed, tacdiyo kala duwan oo ah dhibaato ku ah ayaga noloshooda iyo horumarkooda. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah xagga waxbarashada oo ayna helin waxbarasho ku filan, daryeel wanaagsan ayna helin, tacdiyo badan ayaa soo gaaray oo kala duwan, caafimaad ku habboon inay helin, amnigooda oo maxay ahayd qayb ka ahaa kaga soo gaaray dhibaatadii dalka gudaha ka dhacday, xuquuqdaas carruurta ee dowladda Soomaaliya saxday in la hirgeliyo, qaybaha ama meelaha ku lug lehna ay dedejiyo waxyaalaha ka quseeya meelmarinta axdigaas ayay waxay looga hadlay kamid ahayd, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa gobolka aada badan dhibaato badan carruurta ka haysato, oo maadaama caasimada dalka inta cadiya maxay ahayd carruurtu aada ugu dhibaataysan tahay. Maxamed Cado, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan, ayaa isaguna hadal jeediyey inaan siino waxbarasho, inaan siino maxaldaada caafimaad, inaan ilaalino caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda si ay berito u noqdaan micnaha carruurta u baahnaa inay waddanka maamulaan. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa hay-adda Save Children iyo ururada bulshada oo mar walba mas-uuliyad iska saaro carruurtaan si u heli lahaayeen wax alla waxay u baahnaayeen, oo ah waxbarasho, oo ah maxaa la yiraahdaa inaan loo adeegsan si khaldan. Kamaamul ahaan waxaa ballan qaadaynaa insha allah waxyaabaha magaalada ku soo batay oo dhaameej garaynaya ilmaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda inaan tallaab ka qaadi doono. Haddana waa bilaabnay dadaaladooda iyo wacyigelintooda. Wixii kaleeto oo la xiriiro maxaa la yiraahdaa wax dragiska ah oo magaalada kusoo badanayaan inaan shuruuc ka soo saarno oo baangareyno aan gobolka Banaadir laga isticmaali doonin amba aan la keeni doonin ganacsi ahaan ama si khaldan, insha allah taasna waxaan saari doonaa dadaal aada u xoogan. Maanta waxaa kusoo aaday laba munaasabadood, munaasabad oo ah maalinta macalinka iyo munaasabad oo ah maalinta carruurta. Waa laba munaasabad oo iskaabayso. Macalinka wuxuu soo saaray carruur, carruurtana waxaa waaye waa ubixii maxaa la yiraahdaa waddankeena. Marka munaasabadaasaan isku soo aaday, waa idii hambalyeynaya, waxaan rajeynaya insha allah inaad waddanka wax badan ka qaban doontaan. Maxamed Idil, raadi ay telefishinka dalsan magaalada Muqdisho. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.